reer xabarku waxay ku mahmahaan dabaal lugaha laga ka saar, bal ilaahay baan idinku dhaashay qofkan madhan dhegaysta. Anu solutionkii waxaan u aragnay waliba researchka buugga ee ku qoran maana soo saarane in luuqadda soomaaliga gebigeega lagu guuro waa doqoninadii oo qof ah, caqli yaraantii oo dhar xidhan, faaruqnimadii oo awkiyaalo xidhan weeye. Wuxuu leeyahay afka soomaaligu ha bal hadda eegay laba luuqad baa adduunku shaqeeya, waa carabiga iyo ingiliishka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan wadda soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijka nifti midaxa qoynkii walaaka cafdax burir leh goob kastii goorkastaa joogtaan ba ilaah waxaad ka baryaa xumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban dalkii oo barwaaqaha iyo noo gacmaha haysaysanna ayaan ilaah idinka baryaya. Waxaan ka codsanaya dad ku xidhan channelka inaa subscribe saato furanka blakso noqto qofka ugu horeya la socda nifti midaxa qoynkii arrimaha bulshada. Haddaa horey ula joogtana ood xerta caash ka mid tahay sii sheer gara barnaamijka. Waa quduro laba qadaad leh, waa quduro laba qadaad leh, hanka iyo qofnimada iyo damiirka iyo kalsoonidu markay kaa guurto ood weliba adigoo dhalinyaro ah ay kaa guurto waxaa soo baxaysa faaruqnimadaada, dooqoniinadaada, dadnimo xumadaada, garasho xumadaada ayaa dibadda u soo baxaysa. Barnaamij ayaan maanta rabaa inaan isdul taagno. Barnaamijkan sida caadada ahayd waxaa lagu qabtay Universal TV, dad baa kasoo qayb galay. Abwaana waxaa looga jeedaa Yuusuf Shaacir ayaan ka arkaa meesha, nin dhalinyaro ah oo markaad aragtidaas leedahay qofkan waxbaa ku dhex jira, ayaa waxaan afka aanan soo marin karin iyo tayiisa xumada iyo dadnimo xumada maanta ummadda soomaaliyeed iyo dhalinyarada soomaaliyeed qaarkood haysata eegay oo qof abaan idin haya maanta, dadnimo xumadii iyo kalsooni darradii oo qofa balaasa dhigisana waa dood dheer, waa falanqayna ku socod. Luuqadda soomaaligu culimadiin oo abwaanida kuwii la jooga Yuusuf Shaacir gabayad iyo maasadu tariyo iyo abwaanida ka waaweynaaba adduunyada meel laga xusoma leh, waxaan ku dhigana jaamacadaha iyo iskuulada primary iyo secondary loogu dhigay carruurta waa historical niman kale carab ay sameeyeen amba lagooni waxaweyaan idoltiyad bunikaas wataa oo tiyargiisiisa lagu dhigaya culimadeenu teena culimada u gudbin baa waxaan doonayaa su-aashaan ugu jawaabno. Horta dalka soomaaliya waa burburay, burbur baa ku dhacay. Burburkii ku dhacayna wuxuu sababay in cid waliba gacanta ogaanayso, cid waliba gacanta lasoo gasho oo qolo kasta mid duuni qaataa oo madax ku tiya calool shaqaystaa inuu manhaj soo qaato ama manhaj Yemeniyeed ama mid Ciraaqi ah ama mid Sacuudiya ama mid Imaaraati ah uu lacag soo siiso manhajkii ummadda Soomaaliyeedna faraha lagu tirtirto inta muufo la cuno iyo suqaar iyo bariis ayaa manhajkii qaranka ummadda Soomaaliyeed faraha lagu tirtiranayay, bal gobollada qaarkoodna waaba la gubayeyba si manhajkan meesha uga baxo waaba la gubayey. Marka taasa waxay keentay in maanta ninkan sidan u hadlo sababtoo ah wuxuu arkay shaacir carabiya, falsafad carabeed, manhaj carabeed oo iyo mid ingiriis iyo mid talyaani oo wax lagu dhigay, laakiin isma uu weydiinba shaqsiga uu yahay iyo waxa uu ahaan jiray iyo waxa uu maanta yahay iyo halka xaaladiisu joogo. Waa indhowgarad, waxay tilmaamaysaa indhowgaradnimadiisa. Qofka hadaanu taariikhdiisii iyo astaantiisii midna aanu garanayn iyo waxa uu yahay iyo wuxuu raadka ku hayo, qof faaruqo wey aan waxba ku dhex jirin. Taa intaas kaga gudbina barta culimada Sheekh Maxamed Darir iyo Mustafa iyo culimada ugu waaweyn Soomaalida isku soo gebigooga, hal nin oo saameyn kule adduunka ma jiro. Inta Soomaali marka laga tago Soomaalida kuma lahadee sudaysi iyo xaramka joogaan saameyn bay nagu leeyihin. Marka ma waxaad leedahay ninkani horta xagga diinta iyo culimadana nin aada ugu xeel dheer maaha, balse wuxuu ilowsan yahay ummadda Soomaaliyeed inay leedahay lahaan jirtay oo haddana leedahay culimo mufti ah oo kutub qortay oo kutubtii ay qoreen ilaa iyo hadda caalamka laga raacdo, caalamul islaam laga raacdo inay ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay. Kuwa hadda jooga Sheikh Sudaysigan uu ku sasan yahay ee waxa weeye ku dhegan yahay waa lasoo diray. Culimo Soomaaliyeed Sheikh Sudaysi waa nin
masjidkii Ilaahay ee xarameenkii jooga oo halkaas waxa weeye saas u day saameyn gaar ah u yeelanayay oo imaamki laakiin culimo badan Sheikh Abdulshid Cali Suufi baa leena oo qaariga waxa weeye ugu sarreeya ummada Islaamka ah daalukan koobaad ahayn kan labaad ah baynu leenahay culimo waaweyn oo kutub qortay oo kutubtooda ilaa ay hadda la akhristo oo la raacdo baynu lahayn oo haddana leenahay balse isaga wixii ugu dambeeyay nin baabari dhabeele baa wixii ugu dambeeyay bakeel waamu marka baa laga shakiyay bakeela seekaa ku saacad waxa ka filay Sheikh Dir oo Hargeysa jooga iyo Sheikh Mustafa war culimo Soomaaliyeed oo badan oo ciidda ay amaarka ka badan baynu hore u lahayn jirnay haddana leenahay ibro ta qabso ma tiigar gana ma soo galan guri ma aad jir buuyo marka aad garaysaa qofnimadaada weeydo kalsoonidaada weeydo dadnimadaada weeydo Soomaalinimadaada weeydo shakhsiyadda aad weeydo noocaas aad doqonaysaa qof maran ma doqonaysaa bal afka Soomaaliga muxuu ka yiri ceebi waa ta dambeyse afki Soomaaliga muxuu yiri luqadda Soomaaliga laftirka aan ku sheegay marka dib u dhaca ugu weyn horta waa dadkan ingiriiska iyo arabiga ku sasay ee naf ingiriis ah ba gashay naf ingiriis ah baa dhex gashay noocan aan leeyno soo diray noocan oo miidan baa lagu soo ababiyay inuu afkiisu xun yahay bimaana hadii afkaagu xun yahay bila faa'iido yahay aduguna bila faa'iido tahay qof jira ma tiidu dhageysta afkiisu iyo dhagaysu soo maqlayaan dhageysta maxaa loo qor waay tan iyo 72 kadib waa qoraal baa la qorayay hal buug oo aan dhaxlo oo adduunkan laga isticmaalo aan turjumo ma haya ma hayate meeqa buug baa jira oo afka Soomaaliga ku qoran oo suugaan ah oo taariikh ah oo adduunkii kale intay bedesheen Rush iyo Chinese iyo Korean loo bedelay oo taariikhda Soomaaliyeed ka sheekeynaysa waxaas oo dhawaa walaxdu kale abaar mooga waxba allaaliya wuxuu ku ogeeyay majid hal buug ma hayo buulay caalamkuna Afrika waa meesha ugu badan Soomaaliya ee kutub laga qoro. Kuwii afka Soomaaliga lagu qoray 1972 ayaa luqad badan oo Carabi iyo Ingiriis loo bedelay adduunka waddanka tagtid baa waxa weey bibliotekada keenaysa. Laakiin ma oga. Warka ma hayo. Naf qalaad baa gashay, naf Ingiriis baa gashay. marka suulay afka Soomaaliga faa'iido ma leh bimaana hadaan afka Soomaaliga faa'iido lahayn oo laga guurayo shakhsiyadaad inay ka guuruway noocaas oo miran ba dalka iyo dadka u soo kacayo bari wax la weydiinaya ilaahay baa safashilaya noocaan xumo qorade marka waxa weey afka afka soo shahayta Mas'ud Abdul Rashid waxaan ku daraya vocabulary-ga wax sababtan ku sheegay sababtan anoo ara ma yaso su'aal buu weydiiyey su'aal ma afka faa'iido lahayn baa leedahay oo laga guuro bas dhigaalka iyo sida wax loo dhigay iyo kayd la'aanta Yuusuf Shaacil waa yaabay bal wuxuu ku jawaabay inuu dhageysanayn ayna tabray waxaan kula afka bila faa'iida sababtu bila faa'iida ku sheegay aan ku raaciyo wuxuu bila faa'iida u yahay vocabulary-ga la adeegsanayo adduunka u adeegsanayo ayaa aad u yar waay su'aashaad oo bilaabay su'aashun raaci markaan ka gudbo su'aashaan galo su'aasha waxaan wadiinayaa anu solution-ki waxaan u aragnay waliba research-ka buug ee ku qoran maana soo saarane in luqadda Soomaaliga gibiga lagu guuro saasa buug lagu qoran maana hore buug research-ka aan sameeyay buugiga kuma soo darin afka Soomaaliga way laga guuray xagee loo guuraa Ingiriis inoo rara buu leeyahay iyo carabi waka burburku waxaas uu keenay noocaasoo miiran ayaa burburkii ka dhashay noocaasoo miiran ayaa nagu soo biiray bilaa kalsoonida ah bilaa garashada ah bilaa caqliga ah bilaa tayada ah eeg bilaa tayisada
وواح الله علي وحكم يحكي لها عليك هذو أركيسا قف نين بادو أركيسا لكو زيرو قف يري أفكي جايبان كقوريا وأفقلات من آديا بمعنى وحولي انتقن كاقينات كقورتي دقن كاقينات كقورتي دينت هادين اينات كقورتي قف كاعتهاين اينات كقورتي إناد وحبايا هاي تهاي وحبايا هاي وعد حقين أورر وين الرأي بل حقين أورر حقين أورر فارغوا والله والله قد بدونك شقية وعارف ينكل ينكلش كه وكذا والله قد ينكلش ما كان وحويان وحن ودينية بل أبوانه وخونه يكفر ليعه وخونه وحن ودينية وقد الصومالي قط هن يو أنتي لجوه لي محد كفايدة وحلق فايدة وحلق فايدة وحلق له هنوش شقة لغة الصومالية حالة فاي وطا وكا نوع عاصو ميران ايين دحالكي وحن وا دحالكي بربركي يقبيالدي ان اينو ارغنو هرت جواب ملي جواب ملي قف مر نوع اي هرت جواب ملي لكن وحن براينا امه الصوماليه تسنو ان هلكا اينو مرينو ان صوماليا ويدي صومالي تهي سوق صوماليا إن مسكح دي سي تلا لترتري ممري لقشتول يدي أفكاها دقنكاها دينتها دا صومالي ما دا دالكاها مدنا وحبكة مجراني أولا نعسيي أماتر وليي إنجريس بان أنوكو أحد أنوكو إنجريس بان إنجريس وين إنجريس نقضا زي من نوقتي نين مدو بات من نوقتي صومالي بات عدكو بدلي سانا مجرد فار نبدا يعني ان دبد لو صبح بين مرينا وحيرنكي هل با حبلها لا هل هلون بنا مسورتاغا قفكو هدان لو هن يا قب يا غرشه يا ضمير يا عقل يا دين من الهي يا وقف مرن تشاس ولي با قيا وين تو نوكسو كسبلو فكان بريغ ما كان رياك من ستيت كان سمي بوغي افكو سومالي فايده والله ولا صوب عهمي ولا صوب عهمي والنوع على صوب عهمي يا بقى عنك سميس يا جسمي يا سرب وصوالي نوغي اوغي جه معاني وافار حكم الاسلام دلكن يا ددكن وي جريان افكن ولي وي جريان نين كاستا ويري مساهيلدا كتبي مسره هيسه كدري هداي كلا غوسشيو انان كلا غورنتا نيكي كلا غيب لو نفتا هذاك اسبعي مسنه كذب كاغي جلي كلبا اديغا وناغ نفتاده كو كابا غلين اداد كان برور سيغيو اناد كدو لوبته جعل حانو نولو كليو كود كان اديغا كدرن دد كان كسر با كوتا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.